هذا موسى ما أنا دعوه هو إذا وحي تربي أنا هبرت وحي تري هذا بقى الله إذا وحي تري ما هالكني قاتو شكاس عري gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka xuquuqda ayaa waxa uu sheegay in aanu haba yaraatay wax cadaabada u dhaxaysa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aanay jirin balse ay isku hayaan sidii hoggaaminta dalka loo wanaajin lahaa. Injineer Faisal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada Burco ayaa hadalkani ka sheegay munaasabad qalin jabina isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhikan maanta taagan waxaan ku soo noqonayaa horta anaga iyo Muuse dee saaxiib baan ahayno labadii aan u dhalinyara yaa shaqada ka bilownay meesha la yaabay daba isagu ka salaakiisi xiruuqooyiga halkaa lagu soo daadiyay ana waxaan ahaa isku dowey injineerka ee gobolka Bay iyo Bakool ayaan ahaa wax xoraalada saaxiib aan inkastaan u qayili jiray isagu oo waxyaalaha ka maqab wax way qayil laanta barigii mowti haddii barigii qayil lahaa soo sheeli buu ahaan lahaa haddana dad waxaan ahayn nimaan isku xiran baan ahayn markii dambana waxaan ahayn laba bilood oo mucaarad baan ahayn ilaa laba iyo yaa ilaa day iyo weey laba kun iyo 16kii ahayn ee doorashada xumaan oo dhaxaysa ma jirto waxaan ku haynaa wadanka inoo hagaaji haynaga xumaynin sharciga inoo ilaali ay ma horta isku haysanaa cadaabad noo dhaxaysa iyo xumaan oo dhaxaysa ma jirto taabta magaalada waxaan anigu had iyo goor aan waxaan iska hormaa dalka maslaxada dalka ummada cidii xumaysay baan la hadlaa walaal ka jooji hadda guurti waa ila qabo waxay muu culoodeen warshadu kuma fadhidaan 29 sano jirtaan ee sharci kuma fadhidaan baarlamaanka hore waa ila qabo waxay la cul yahay waa dawaan muddo dhaafteen ee hadda qabta doorasho marka waa aragteeno aflagaadada ugu dhacda waa aragtaan had iyo qoraan weli qof aan isku qabsanay shaqsi ma jiro war waxaan ahay naga xumaynina ayaa horta dhibaatada ii keentay waxa hadaba Muuse maana dooxuu yahay hooyaday waxay tiri buu yahay ana habartay waxay tiri hadaba alla bedaw ay tiri maxaa kaliga dusha ka saaray Soomaaliland ma kaliga baad leedahay kuwii lahaa loo dhexi waayay faraha ka qaabay uu tiri faraha maxaa lagu caayaa hooyaday inaan habartay tiri waxa weeya dalka waxa uu baahanahay in wada tashi iyo sharci lagu soo celiyo baahay sharci wixii ugu dhacay waad maqleysaan maalintii la weeyto laba jaamacood baa la iga aflagaadeenaya laakiin uma jawaabaan oo shisheeyaha shisheeyaha nima wax ku ahay saaxiibyada gudaha waa ka socdaa ka socon maayo laha qof wax toon mushigii mushi ku dhaaba la waayay marka waxaan leeyahay walaalayaal insha Allah taala haliye jabina taaliba barateen khayr baa inoo soo socda waxaan soo maray shalayto halkii free zone-kii baan soo maray Libya World free zone-ka iyo in Mareykanka iyo ictiraaf wuxuu ku imanayaa inoo gudaheena hagaajina gudaheena haddaa laakiin gudaheena aynu yooyo tala arko cidna inoo imani mayso waqtan xaadirkana aad iyo aad baan idinku xumnahay aad iyo aad maanta dadkeenu maalin lagu dul murmo maaha waa maalin aad iyo aad dadkeena u liitaan baa weeye dhibaatooyin baday jirta weeye shidaalkii baa kacay waxaa kacay leyrkii baa kacay maceeshadii baa kacay suuqii baa guurtay abaartii baa jirta adduunka oo dhan TV aad aragtaaba abaarta Soomaaliya iyo mucaarushku soo socota ayuu ka hadlayaa waxa weeye inaan waxa aan ka wada tashanaa garbaha la isqabsadaa sidii dadkeena dhibaatooyinka u yaalahay qorsheyn kaga bixi lahayn inna waxa weeye laga wada tashadaa baa weeye ee maaha inay shacabigeena maalin kastaba faysada waxa ay waxa ishayno maaha hada jooshaa leeyahay wasiirada saaxiibyaha halkan ay fadhiyo qaaran saaxiibyaha jiro ma dooniyo maanta ay saaxiibyaha ay aflagaadeeyaan hadalkani ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka xuquuqda injineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ku soo beegbayaa xilli madaxweynaha Soomaaliland isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Burco lagana yaabo inay ka qayb galaan munaasabadda qalin jabinta jaamacadda Burco ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
دهب شيل هول فضي دي هاجة مالية ديت طبا سياد غشبته أديقة كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجة سومالي لان السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen la madadaalo badan garaac 818 si aad noo xubnaato